السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غير هدوغا كدوغا برنامج كبار الراب برنامج كبار الراب بحدا ماندوري كرس جنرال تونا ميديا بنظر دوت كوم ذا تايم يو اف جوي بوست ميريز يمكن في سايتان بوجو جوكتو لسو ايدي ايدا ما سنتين ايدا نسينكو ما حد نغانا ماركالت ماي با هرابتون لهيري ماركتي شكري بشير هلوان شكري بشير ماي بانا يا ماركتي فداسة انتي مغالا مقدشة امبات may barlo ko goobaday control ko oo maaragtay lugu galaw elborka may bana arantaasay aanin madaruur iyo lafta garan iyo han hel saarena lanka dugudo u leeraa intii us xagobada laakin dugudo falka us automatically ma soo bin usina marka la si bbc us app ku saleem us nagaba may ba la han hel saaray xagobada ka aritaasay maaragtay in sheegada xilbanaada hayti nakaroon balan leero weeriko iyo nay Hussein Kerow sidiidas lan yalla han hel saari sidiidas lan ha qobadan may bana maaragtay in sheegada baawurke saarnaayti lugu DJ control ka oo maaragtay elborka lugu galaw kureed may ba la saaray baawur oo Hussein Kerow silay sadaasa maaragtay likhiri maaragtay in sheegada iyo oo maaragtay fadaasi intii magaalada Muqdisho ambata shukri ya shamay gira thai titi luweraay wala li li hiray maaragtay di luweraay yen maaragtay qaar oo kumid ee warbaahinta iyo la hadalaysay iyo la hayti maaragtay ana baydhow martamkii ihi maaragtay aaday xanuunsan mis aaday u jirin daraadii koy lagna maaragtay sheegada muqobsada maaragtay deegaanka iyo deegaanka abdaasiisna maaragtay siyaasadii soo banha ku horjeeda ma ay maaragtay intana deegaanka la oo mamnuuc mise la dhibaatay mise la oo maaragtay obsi gali meeti la haytiyo ee diidan ku xuna maamulka tafta galay oo maaragtay in sheegada heer gabe marahay bilow in ka dambayso marahay oo hadda maaragtay hanjeed sidii dadkii shacabka hayeen dadkii masuuliyiinta hayeen dadkii deegaanka maaragtay xurmad iyo sharafta ka lahayeen intii soo maaragtay dhibaatay iyo uu noognaantii hordhaam dad badan oo shacab ee masaakin ee walba galabsan dhibaatooyin shil gadisan in leen jeesidi magaalada oo baydaba hadaba may ba an ka baaqanay walgoradka dhalinyarada qaybo shil gadisan ee bulshada reer Koonfur Galbeed may ba waa in sheegada araga haytan maamulada kale ee maaragtay ee Soomaalida may ba ka mashquulsan yihiin sidii iyo nay xilibanad iyo masuuliyiinta iyo maaragtay culaysiga iyo nay maaragtay in sheegada qoloyinka argagaxsadii oo la dagaalama lahaayeen in isku xuray lahaayeen in isku saaran lahaayeen laakiin majara maamul oo hada maaragtay in sheegada yaatir hagaladay dadkii shacabkii uu masuulku ku ahaa kanagaday wal hirhiro iyo nay may baydhoon koyti iyo may maamulkan gurjeesitay may siyaasadon ku hadalay taas may ba argay dhaa nimi iyo nay maaragtay naasna mu waaye eedeedan ku xugna maamulka tafta galay maamulka lafta gareen maamulka maaragtay in sheegada reedow reedow hadaba may balan aritaasay maaragtay xilbanaanta hayti mas'uuliyadda hayti xasanada lahayti oo maaragtay in sheegada karaamada lahayti intii maaragtay in sheegada xadgudubka la kasoo biye maaragtay si degdeg ah la handhi hay'ado maaragtay xaqiiqul insaankana may ba maaragtay tan maaragtay uno ku shidaal qaadaan walaagi hordhaan han soo biyan uno si korne hordhaaye maamulka tafta galay intii uu maaragtay ku horjeedo intii uu diidanyay intii uu maaragtay doorasho xur ee xalaal ee meel ku dhid oo uu safadahay dadkii shacabka hay intii sidii hordhaan uu weelay uu leeyay amal hadana maaragtay uu san dhibaatay eedeedan ku xugna may banka baaqanay hay'ado maaragtay in sheegada xuquuqul insaanka international community world bank maaragtay in sheegada dawladdu maaragtay in sheegada safaarado oo maaragtay in sheegada arimo siyaasada Soomaaliya heesayaan ee magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta halna fidhiyootay intii aanay arantaasay ilgoone ka fiiriyaan lafta garan waayo may ba waaye arantun tilaabooyin ku sagaadahay may ba hordhaan eta maaragtay tilaabooyin oo maaragtay undemocratic oo maaragtay dimuqraadiyadda ku horjeed oo xorriyadda qolka ku horjeed oo doorashada ku horjeed maamulada kale ee dagaalan shabaab la ka mashquulsan yihiin dadkii may ba waa xilbanaadii hata oo ta galayna may ba waa deegaanadii wax ku horeeyahay unigeena hadda may ba ka jeesinay maaragtay han raabtay bilaanti iyo maaragtay in sheegada owlaadintii una dhibaatay in dadka siyaasiyiinta ay hadda maaragtay in sheegada uqdud iyo dhibaato la ka abuuro hadda maaragtay in sheegada may siyaasad uu ku hadalayn iskir eediyadan ku xuma
dadka oo saraakiil leh oo nidaamkan kasaan oo iyona mayba waa in shaqada maaragtay xayawaan ama bax qabay bax weelay leero oo maaragtay dadka mas-uuliyiinta la adeegsado isina mayba siin lahaa war deegaanka mayba waa in shaqada ruugdan fadaasan wala ku nagatan fadaasan wala ku sii haytan fadaasan dhaqankiisin wadan wal ku bedelaa siin lahaa wala qaldan isin aragaasan oo sharciyan hayna maanaar lan kun hahir hayeen amay hakire adi hadda awayaasay haa wargad onay dacwee sheen ada naftirka hoodhiya iska furfurta laakiin irinkan mayba waaye in sheegad bawaryaa hibalow hayeen qobayday la keer mas-uuliyaddii hoodhiya adigaadaas adi linkay kala saabtame lanka amarkaasi amarha kasi laakiin hoodhiya mayba eri koran shaqul mukulihii laakiin mayba waaye lanku wala xaqoobad yaa lan haysad hadda si kasta haatoy mayba waaye in sheegad eedyadaan ku xugno araga hayna aamin ma daruur maadaama shalmay geedaysu iddu weeraray magaajay la xaqaaday saxaafada laha ku sin yaa tiri galadi dugadoo adeegsaday dugada uu siyan agle isticmaalay mayba adeegsaday hin maaragtay in sheegada waarinkow iyo onay nakarombi iyo maaragtay in sheegada u sekeero adeegsaday war madda la siin adeegsado warqada la siin si amar oba shukri xaqoobada la siin leeyay caddaangaysin miidiyaha hordhi ka kortan hoodhiya iska badbaadi kortan waa maya isin marka mas-uuliyaddii isin gaadasana siin lahaa eedyadan ku xumo maybanka baaqan lahay walgorod koonfur galbeed mayba waaye maamulkun araga haytan oo jidateeda sirin oo rafaadsan maaragtay dhibaatada hayd baaburto iyoona afar onogle maalin kasta in sheegada magaalada banaanje maaragtay in sheegada harada bangi ama intilije oo la xakama sabar shiidogi oo baydhabuuna kasaani baaburto horsinyin inti la xakama sabar ya mayba leeyna mayba waaye howlgala hiraabtun leh fuliyay eed iyadan kuxugno dadkun dad howlgalan jeedmee dad al-shabaab isku horeeya un jeedmee shabaabkana shaqaysadayan dad oo mayba waaye amni intigol ku bedelan fadayanmee dad intiji xurayaan fadaayanmee dad bilaantii owlaada lay lahan diray idoo lay maaragtay anshuur usoo fadow kir ikut iskaroy sada shabaab lan la harbiyaay ama lain la harbiyo sin laha maaragtay insha allah culayskana mardhow maaragtay siinku dega doona ciidamo oo maaragtay dowladda federaalka ee deegaanada la hadejiyi doono howlgale bilaawada doonaan iyo oo habhalan erna maaragtay hoogli ku wada doona insha allahu maamulkana muddo kordhin waleero majarta eedyadan maasintin eeda siinku maha dagaa sidaysi markasta barnaamijyada maaragtay in sheegada nin la daadiyaasan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.